beerka wuxuu noo hayaa shaqooyin aad u fara badan oo muhiim u ah jirkeena. Sidaas darteed waxaan halkan ku soo koobaynaa 10 cunto ee ugu wanaagsan ee beerka nadiifiya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواد جنال كدكتور أحمد يوسف كتخصصي عذرات الجود إينا في مرينكا أما عذرات كودع فيره. هدي الجنال كقصور كفضلا سبسكرايب ده سيادنا على صعد مر والبفضلا ريح جنب الحب. maanta waxaa ka hadli doonaa 10 cunto ee beerka nadiifiyo. beerka wuxuu noo hayaa shaqooyin aad u fara badan oo muhiim u ah jirkeena. waxaa lagu kaydiyaa vitaminiska, ironka, enerjiga iyo dheecaanada dheefshiidka kuwa kamid ah. sidoo kale beerka wuxuu jirkeena ka nadiifiyaa sunta soo gasha sida khamrada, tubaakada, sunta la socoto cuntooyinka iyo cabitaanada gasacadaysan, wasaqda ay jirka soo geliso cuntooyinka la shiilay ama cuntooyinka saliidda aad u faraha badan lagu shiilay, kiimikaaliska ka imaanaya daawooyinka aan isticmaalna mar walba, wasaqda hawada iyo wasaqda cudurrada nagu dhaco sida fayrasyada. nasiib wanaag maadaama ay waxaasoo dhibaato ah ay beerkeena ku dhacaan, wuxuu ilaahay awood noo siiyey in beerka mar walbeeto unugyadiisa uu bedeli karo. tusaale, unugyada duqoobay ama kuwa dhaawacmay ama kuwa dhibka uu soo gaaray waxaa lagu bedelaa unugyo cusub oo difaaca markaas xubinta si ay shaqadeeda si wanaagsan ugu sii wadato. si unugyada loo bedelo waxaa loo baahan yahay vitamins, minerals iyo maadooyin badan oo ka saaraya wasaqda jirka. sidaas darteed waxaan halkan ku soo koobaynaa 10 cunto ee ugu wanaagsan ee beerka nadiifiya. Number 1, shaaha cagaaran ama green tea-ga. shaaha cagaaran dadka aqoonta u leh iyo kuwa kaleba waxay aaminsan yihiin guud ahaan jirka inuu caafimaad u yahay. cilmi baaris lagu sameeyay dalka Japan ayaa lagu sheegay isticmaalka 5 ilaa 10 koob oo shaaha cagaaran ah maalinkii inay dhiigga iyo beerka caafimaad qabkooda u wanaagsan tahay. sidoo kale shaaha cagaaran waxaa ku jira 2 maado oo la yiraahdo catechin iyo flavonoid oo kaalmeynaysa shaqadii beerka. Numberka 2, khudaarta cagaaran. khudaarta cagaaran waxaa ka mid ah ansalaatada, broccoli-ga iyo koostada iyo wixii la mid ah. waxaa ku jira maado la yiraahdo glutathione oo horseedaysa in beerka uu soo saaro dheecaamada wasaqda ka nadiifiya beerka. sidoo kale khudaarta cagaaran waxay badinayaan soo saarista maado la yiraahdo glucosinolate oo ah maado la dagaasho wasaqda sababi karta inuu kansar ku dhasho korka. Number 3, beetraafka ama beetroot. beetraafka waxaa ka buuxa vitamin C iyo fiber ama qolof u fiican dheefshiidka. sidoo kalena wuxuu leeyahay maadooyin horseeda in la soo saaro dheecaano ka saara wasaqda jirka iyo sunta. aad ayuu muhiim ugu yahay beetraafka caafimaad qabka beerka, sidoo kale inuu iska nadiifiyo wasaqda iyo sunta soo gasha beerka. Numberka 4, tuunta waxaa ka buuxa sulfur kaasoo sababaya dheecaanada beerka ka saara wasaqda ama sunta in ay aad u shaqeeyaan. waxaa kaloo tuunta ku jiro in fara badan oo ah maado la yiraahdo selenium oo aad muhiim ugu ah inay kiciso antioxidantska iyo dheecaamada wasaqda beerka ka saaro. maadada seleniumka waxay kaloo nadiifisaa beerka kana saartaa kiimikaaliska aadka u faraha badan ee beerkeena soo galo sida daawada oo kale. Numberka 5, walnutka ama lowska waxaa laga helaa maado la yiraahdo glutathione, omega 3 fatty acids iyo amino acid loo yaqaano arginine. waxaa kulligood ay kaalmeeyaan in beerka wasaqda iyo sunta uu iska saaro, weliba amoniyada oo ah wasaq soo gasha beerka habab fara badanna ku imaan karta. Numberka 6, saliidda zaytuunka. inkastoo saliiddan ay tahay dufan, waa dufan aad ugu fiican caafimaadka, laakiin macnaheeda maaha in aad loo isticmaali karo ama in la iska badiyo ama la cabo. waxaa la rabaa in si qiyaasa loo isticmaalo, waxayna aad u kaalmaysaa caafimaadka beerka. Numberka 7, liinta waxaad ka helaysaa vitamin C aad u fara badan. liinta waxay ka caawisaa beerka in uu wasaqda iyo sunta jirka ay soo gelisay beerka uu iska saaro. weliba liinbambeelmada waxaa ku jira maado aad muhiim u ah oo la yiraahdo narinjinin. sidoo kale maadadan waxay beerka ka difaacdaa caabuqa unugyada ku dhaco beerka. Numberka 8, karootada waxaa ka buuxa maadooyin la yiraahdo flavonoid iyo beta carotene oo aad u kaalmeynaya shaqada beerka. sidoo kale waxaa ku jira vitamin A oo ka difaacaya xanuunada beerka. Numberka 9, tufaaxa waxaa ku badan maado la yiraahdo pectin taasoo wasaqda ka saaraysa dheefshiidka oo dhan iyo beerka. Numberka 10, avokaadada waxay nadiifisaa xididada jirka oo dhan, waxayna jirka ka caawisaa in ay si dabiici ah u soo saaraan maadada la yiraahdo glutathione
oo amaado wasaqda iyo sunta beerka ka saarto. Ka shaqee caafimaadkaaga adigoo ka fakaraya waxa aad cunayso guud ahaan, gaar ahaan caafimaadka beerkaaga. intaas waa tala caafimaad. wax walba si aad u qabatid waxaad u baahan tahay inaad ku baraarugsan tahay, og tahay. sidaas darteed waxaan mar walba idinla garab taagannahay inaan idin siino talooyin caafimaad ugu wanaagsan oo la hubo, kuna salaysan aqoon la xaqiijiyey, qof walbana heli karo. waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iideen fiidiyogan. insha allah usbuuc walba waxaan soo dhigi doonaa 3 fiidiyo oo muhiim ah. wixii tale iyo tusaale ah fadlan inoogu soo dir commentiga. sidoo kale noogu soo dir commentiga mawduucii aad daneynayso in laga soo hadlo. si aad mar walba noola socoto fadlan subscribe saar. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.